Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsan maamulka magaalada Galkacyo ayaa maanta booqday dhismaha wadooyinka la dhisay ee mara gudaha magaalada Galkacyo ee qaybta Galmudug. Axmed Macalin Faqi, wasiirka amniga maamulka Galmudug, ayaa sheegay in magaalada Galkacyo ay ku tallaabsanayso horumar ballaaran, qofkii bil ka taagana uusan garanayn goobta uu ku sugan yahay. Maanta farxad weyn bay noo tahay, aniga markii saddexaad wadadii saddexaad muddo laba bila gudahooda aan taagnaa ayadoo maaragtay dhismaheedii bilowmayo ayay tahay Galkacyo. Runtii waxaa ka muuqda isbeddel aada u ballaaran oo qofkii bil ka taga bisha labaad uusan garanayn meeshu joogo. Waxaa ka muuqda in dadkeedu usoo jeesteen horumarka, waxaa ka muuqda inay ka faa'iidaysanayaan mashaariicdii lagu taakuleynayay isdhexgalka bulshada iyo wadooyinka nabadda iyo saldhigyada. waxaa ka muuqda hadda kadib Galkacyo inay hal mashruucna dib u celinayaan, mashruuc kastoo soo gara inay sida ugu fiican ka faa'iidaysanayso. waxaan runtii u mahadcelinaynaa maamulka degmada oo maayarkii maayar ku-xigeenka iyo maamulka qaybihiisa kala duwan. waxaan u mahadcelinaynaa gobolka, waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada amniga halkan ka shaqaynaya iyo bulshadaba inay gacan siiyeen shirkadaha dhismaha iyo mashaariicdan in laga faa'iidaysto. Muddo labo bilood gudood ayaa magaalada Galkacyo gobolka Mudug laga dhisay saddex wado oo muhiim ah shacabka magaalada. Cabdicasiis Haykal, Raadiyo Television City, magaalada Muqdisho.